أي بسم الله الرحمن الرحيم جمهورية فدرالك الصومالية محكمة قبل كبنادر قيبت عقابتها واحدة تشقة ما انتوا اي تاريخ وتهي لبعتني يا فرتي بشي سديدات لبعض كون يا لبعتن كواحد محكمة كل واقع ساعة حكم ككيس دعوديت كعقابتها نبر كيس يهي بقول فرتني سديد لبعض كون يا لبعتن ك oo eedaysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaas oo dacwadooda la soo dhigaysanayay 14 fadhi dacwadeed xukunka maxkamadda eedaysanaha koobaad Cabdullaahi Haashi Cali ina Khadiijo Haaji Maxamed Xirsi 61 ku dhashay Hiiraan degan degmada Xamarweyne ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 363 376 376 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna ku xukuntay 9 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 19,973,000 Soomaali ah una dhiganta $2,366 xukunku waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheikh Nuur Maxamed kontoneeriye laba jir ah ku dhashay Xamar degan wada jir ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 363 376 376 376 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363 376 376 375 waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 19,973,000 Soomaali ah una dhiganta $2,366 xukunka waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed ina xawe Maxamed Nuur 30 ku dhashay Xamar degan Waaberi ahna madax xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysna qodobada 241 363 376 376 376 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363 375 waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 19,973,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $2,366 xukunka waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, eedaysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliima Qaasim Cabdi 34 ku dhashay Xamar degan Hodan ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV and AIDS ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysanaa qodobada 241, 363, 376, 376 375 iyo 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne waxaana ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $1,083 xukunka waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 101 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha shanaad Naciima Cabdulqaadir Maxamed ina Xaliima Cabdisheekh 34
كدالتي دجن حمر احنا مامولها مشروع ترنكا يهويدا ربرودت فلس اي وسارد عافماتكا دولد فدرالك الصوماليا كنا اي ديسان قضو بضل الواب بقول افرتن يكو صدح بقول لحدن يصدح صدح بقول لحدن يلح صدح بقول تدباتن يشن صدح بقول تدباتن يلح للآخر يتدباتن يكو حركة عقابة الصومالية محكوة دو وحا يكو يسير رمان قضو بضل لقصو ايدي ايدي سندا وحا ندب يقول علي السحرية ديد لح ايدي سنها اللحاد احمد آدم محمد انا فاضمة محمد سدن ايا افرتشرة كل شيء قدو ديقان هضان احنا اقاسمها واحد عافماتك قود اي وسارد عافماتك دولد فدرالك الصومالية كنا ايديسان قضب كنا ايديسان قضب بدا لا بقول افرتني كو صدح بقول لحدني صدح صدح بقول لحدني لح صدح بقول تدواتني شن اي صدح بقول تدواتني لح للاخر تدواتني كو حركة عقابة الصوماليات محكمه waxay ku weysay dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celisay xurriyadiisa ايديسانaha todobaad abdul qadir weheliye afrax ina jimco gaafo kulmiye ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobka 2419 xeerka caqaab Soomaaliya maxkamaddu waxa u cadaatay in uu yahay agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxaana ku weeydeey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celisay xurriyadiisa eedeysanaha sideedaad Faarax Yuusuf Maxamed ina luul geela maxamuud sodon iyo afar jir ku dhashay beledweyne degan xamar ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysan qodobada 2419 maxkamaddu waxa u cadaatay inuu yahay madaxa qaybta wacyigelinta talaalka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ku weeydeey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celisay xurriyadiisa eedeysanaha sagaalad Sumeeye Axmed Cismaan ina Duniya Cabdulle Cali 27 jir ah ku dhalatay xamar degan howlwadaag aan xisaabiyaha mashruuca TB ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedeysanayd qodobada 2419 xeerka caqaab Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku weeydeey dhamaan qodobada lagu soo eedeeyay waxaana dib ugu celisay xurriyadeeda maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha damaanadii ay ku joogeen dhamaan dhinacyada waxa u furan rafcaan ku siman sida uu sharcigu tilmaamay wabillaahi tawfiiq maxkamaddu noo xirantay